manto snina ayaa waxaa lagu wadaa inay kulmaan ergada doorashada ee dalka maraykanka iyaga oo si rasmiya ugu codaynaya in jo bidan oo ka soo jeeda xisbiga dimuquraadiga uu noqdo madaxweynaha xige ee dalka maraykanka nidaamka doorashada madaxweynenimada maraykanka ayaa waxaa doortay erga loo yaqaan electoral college iyadoo tiradooduna ay tahay shan boqol iyo siddeed iyo soddon ergada codbixinta madaxweynenimada maraykanka ayaa waxaa ku guulaysta qofkii hela ugu yaraan laba boqol iyo toddobaatan ka mida tartanka madaxweynenimoda maraykanka ayaan ahayn mid dhammaystiran ilaa ergada doorashada ee laga soo xulay dhammaan kontonka gobol ee dalku ay kulmaan si ay codadkooda u dhiibtaan dhammaan gobollada maraykanka ee bixiyey shahaadada kirista natiijooyinka doorashada ayaa jo biden oo ah madaxweynaha la doortay ee maraykanku wuxuu ku guulaystay saddex boqol iyo lix cod codadka ergada doorashada tiradaasi oo lix iyo soddon cod ka badan ugu yaraan inta loo baahan yhay ee ah labada boqol iyo toddobaatanka madaxweynaha xilka kasii tegaya ee maraykanka donald trump ayaa dhankiisa wuxuu helay laba boqol iyo laba iyo soddon cod codayntani ay ergada codbixiyayaasha maraykanku isku imanayaan ayaa imanaysa kadib markii madaxweynaha xilka ka sii degaya donald trump uu sii wado dafira da dafiraada uu dafirayo natiijooyinka doorashooyinka isagoo diidan inuu aqbalo in laga guulaystay warbaahinta codka maraykanka ayaa ku waramaysa in diidmada madaxweyne trump ay keentay in kumanaan taageerayaashiisa ahi ay iskugu soo baxaan magaalada washington si ay u taageeraan dadaallada guul darraystaye madaxweynuhu uu ku doonayo in lagu bedelo ama lagu farageliyo natiijada doorashada ee lagaga adkaaday kumanaan ka mid a dadka maraykanka ayaa maalintii sabtidii waxa ay iskugu soo baxeen bartamaha magaalada washington d c waxaanay ku dhawaaqayeen jooji xatooyada dibad-baxayaasha ayaa markii dambe isku bedelay kuwo fawdo ah kadib markii ay ku biireen kooxo ka mid a kuwa u dhaqdhaqaaqa xag jirnimada ee midigta fog bannaanbaxyadaasi ayaa horseeday inay iyana dhankooda ka soo horjeedsadaan taageerayaasha dhaqdhaqaaqyada dhinaca bidixda fog kuwaasi oo u ololeeyo xuquuqda dadka madow iyo dadka laga tirada badan yahay ee dalka maraykanka warbaahinta codka maraykanku waxay ku waramaysaa in booliska washington d c ay sheegeen in ugu yaraan afar qof lagu midiyeeyey faras magaalaha caasimadda iyadoo afar iyo labaatan ka mid a dhinacyadii iska hori midna